إن روشكا أيا وحا لغو سو ورمايا إن او مركاسي سو كعيي مركبكا او غمق عدري مركبكي يوم القيامة وا سيكال هادا ونغو قوشيس اوود اوله بقول إيا اللواتن مالموت إن او جوغو سكحاد هوسي بيها بدا مركبكان أيا وحا فرين كدري دولد مريكنكا oo u dirtay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah NATO markabkan waxa uu yaalay halka lagu magacaabo badda lagu magacaabo badda cas ama badda aan ilaahay badda cad ay galbeedkeeda ayuu yaalay ee muddo 30 sano ah ayay dawladda Ruushka ka shaqeynaysay ee Ruushka halkaas ku hayeen markabkan wax walbana waa loogu dhameystiray in waxa uu awood u leeyahay markabkan inuu kaciyo waxa loo yaqaan sulaamiga ama in uu gabi ahaan biyo ku soo gadiyo wadamada iyo xeebaha u dhow oo kale tusaale wadamada Ingiriiska oo kale to ay qayb ka wadamada oo badaha Sweden iyo markay Switzerland iyo Denmark iyo Norway iyo wadamada xeebaha ay ku hareeraysan yihiin oo dhan waxa ay awood u leeyahay in uu ku gadiyo biyaha markabkan dawladda Mareykanka waxa ay fariin u dirtay dhammaan wadamadii qaybta ka ahay isbahaysiga military ee NATO iyada oo laga digayo in markabkii ay weysay dawladdii Mareykanka markabkii loogu magacdaray yowmul qiyaama waxa ayna sheegeen qaybta u qaabishan Mareykanka la socodka arrimahaasi markabkan yowmul qiyaamaha loogu magacdaray oo dawladda Ruushka ugu magacdartay in ay waayeen halkii uu ku sugnaa wakaaladda ama websaytka wargeyska lagu magacaabo Sky News qaybtiisa carabiga ayaa waxa ay ku warramaysaa in markabkaas lagu magacdaray kiyo mal qiyaamaha ama gujiskaasi laga waayay halkii uu ku sugnaa in waxa ay soo xiganaysaa Sky News qolada kaleeto oo iyaguna sheegaya Mareykanka ka tirsan in markabkii meeshiisi uu joogo laakiinse dhibka jira uu yahay in maraakiib badan lagu hareereeyay si qiyaamo loo sameeyay Ruushku waxa leeyahay markabkan uu ugu magacdaray markabka yowmul qiyaamaha waxa uu doonayaa inuu u isticmaalo hubka nooca loo yaqaan nuclearka waana hubka wax kumaada arintan ayaana Ruushka waxa ay ku sababtay kadib markii guulo waaweyn Ukraine ay ka gaartay dagaalka ay kula jirtay kaas oo lagaga qabsaday gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Ukraine ee Ruushka waxa soo fuushay cadaadiskaas wuxuuna qaaday doorka ah inuu isticmaalo hubka nuclearka arintaasi waxay keentay Mareykanku inuu fariin u diro dhammaan dawladaha xubnaha ka ah dawladda NATO waa isbahaysiga NATO taasoo u sheegayaan in ay feejignaadaan oo markabkii loogu magacdaray yowmul qiyaamaha gabi ahaantood oo gacantooda ka bax sidaasna awgeedna loo baahan yahay in ay ka galaan feejignaan dheeri ah waxa ay sheegeen Mareykanku inay heegan galeen ayagu dhammaan xeebahoodana ay joogaan ayna ku sugan yihiin dhammaan xeebaha irdahooda oo ay iska wardiinayaan arrintaasi markabkaasi loogu magacdaray yowmul qiyaamaha ee awoodda u leh in uu kiciyo tsunamiga ama gabi ahaanba waddanka uu ku soo rogo biyaha badda waxa ayna ku abuurtay layiri Mareykanka cabsi xoog leh oo ku aadan in markabkani uu noqon karo mid adduunyada mar kaleeto madaxa u geliya dagaal kaleeto oo saddexaad oo dhibaato dhaliya tsunamiga ayuu awooddiisa leeyahay markabkan Ruushku waxa uu magacdaray yowmul qiyaama hadafka uu ka leeyahayna waxay tahay inuu wax walba isticmaali karo 120 cisho waa 4 bilood ayuu wuxuu awood u leeyahay markabkan inuu joogo sagxadda hoose ee biyaha badda oksijiinkii iyo wax walba waa loo dhameystiray markabkan waxa uuna isticmaalayaa hubka nooca loo yaqaan nuclearka in cabsidaas ayaa waxaa qoraysa guud ahaan warbaahinta caalamka oo laga cabsi qabo inuu markabkaasi uu soo dhaqaaqay wararku waxay sheegayaan inay sax tahay markabkaasi inuu dhaqaaqo sida ay ku warramayso Sky News qaybteeda carabiga oo ay tahay arrin dhab ah markabkaasi inuu soo dhaqaaqay una soo dhaqaaqay dhankaasi xeebaha Ukraine in halka ay colaadu ka taagan tahay Baxrul Abyad lagu magacaabo badda cad lagu magacaabona ay uu joogo markabkaasi lagu magacdaray markabkii yowmul qiyaamaha haddaba dawladaha caalamka iyo sidoo kale dowr baahintu waxa ay ka wada hadlayaan
ee sideedan iyo afartan sideedii saac ee la soo dhaafay cabsida ku aadan markabkaasi loogu magac daray markabkii yoomil qiyaama. Daawadayaal, qodobkaasi ugu dambeeyay wixii kasoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan kula socodsiin doonaa.